mas-uuliyiinka socotay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa safar daaranaa dardargelinta ololaha doorashooyinka somaliland ku maray deegaano hoos yimaada gobolka toogdheer oo ay ka mid ahaayeen ceeldheere dacwaale iyo ilcarmo oo dhammaantooda dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada burco waxaana mas-uuliyiinta soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi iyagoo xisbiga mucaaradka ee wadani ka dalbaday inuu noqdo mid wax la qabta maadaama ay sheegeen inaanay cidna wax u qaban iskuulladii way naga burbureen malcaamada ma lihin daraaga biyuu noo galaan ma lihin maxaan idhaahayay dhul kale oo ceelalaanu ka cabna ma lihin bakhti baanu nahay abaaraa dhacay cidinama eegato cidinama soo dhoweyso haayada iyo wax nagu taraama maraan annagu jiiddaanu naallo annagu waxaanu raacsannahay oo cududa siinaynaa oo codka siinaynaa oo ku kalsoonnahay daniya wadani baanu nahay wadani baanu siinay wadani baanu gacanta siinay wadani baanu codka siinay wadani baanu soo dhowaynayna ha guulaysto wadani inaanu maanta soo dhoweyno cudud xoogle ku soo dhoweyno oo aanu ku dooranno wadani ha noolaado war wadani soomaniin wadani soomaniin soomaanta guryaan iyo dadkeen iyo duyadeenni wadani ugamayno iman soo inaynu soo dhoweyno ugamaynaan iman waayaha tuulo ee cango ayaan ka warramayaa ay lahayd tuul lahayd ay ka maqan tahay weeye hadday tahay goob waxbarasho hadday tahay goob casraad hadday goob tahay goob xanaano dabara kulmi wuxuu ahaa isagu gaadoqaadka oo waa naga guuri jireen maanta haddaad teen wadani intaad doorashada ka hadhay wixii aad noo qabataan ee aadnu idinku aragno waa idinkula shaqaynaynaa waa idin soo dhoweynaynaa hadday tahay goob maxaata mucaamadeed hadday tahay goob biyood intuuga ka maqan yihiin dowladdu way noo timaadaa waxay doonaysaa dowladda noo timaa waxay doonaysaa inay nagu danaysato marka aanu anagu u danaynona ay naga tagto nama caawa maxay ahayd wadani ayaanu soo dhoweynaynaa taageero buuxda iyo soo dhoweyn buuxda ayaanu siinaynaa haddii aanu nahay magaalada ceeldheere geesta kale mas-uuliyiintan ka socday xisbiga wadani ayaa u mahadnaqay taageerayaasha soo dhoweeyey iyagoo ku bogaadiyey inay u codayaan xisbiga wadani waa dad soomaalilana oo aan cidii u faragodin marka waxaanu leenahay wadani dadkaa waad aragtaa dadkaas way ku dooranayaan dee waxay kugu leeyihiin xaqugunay kaa sugayaan adigun baa lagaa sugaya cabdiraxmaan baa laga sugaya wadani baa laga sugayaa wax kasta oo u baahan tihiin oo aasaasiya xisbigaa waa ka heli doontaan annagu haddii aan nahay wafdigii idiin yimi waxaanu idinku nimi inaanu xog waraysi iyo waxyaabaha aad tabanaysaan inaanu ogaano maxamed matan gabalaax ariel t v burco